بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت أو بشطهاي لحي لواتن وحان فرحد وينو أمر خوار رئيسة سوى ذا جرأة أني مدحوينها دولة دا قل مدوك إنان أغوهم بلي إنو شعبك الصوماليات ملكستو إجوغان مناسبات دا لحي لواتن كجون هيد مركي وجوه الرئيسي ودول سومالية حرية كقالت بمجسته جوجل حار كان أول نقطة من لماذا سومالية دولة دي جمهورية دي سومالية وحن أرجعين إن أسبوع عص حرية دبل شدة سومالية ملك استوي جوكتو إن عن همبلية داس لو داقنو معلومة اللي حلا باتنكا تضوي لباتنكا يكودا لوليو رنتي حريه جيبوتي روحدهد وا حريه سومااليهد وان كو فرحسنahay وان او هانبليينينا مدحوينها اي شعبكا جيبوتي سيدو كاله وحان دورينا كودا لوليو وان اورجينينو ان اي امده سومااليهد لخدن غوردي كدنبيسي مالنتي حريه قاداتي نقطو انتا ماركان اوغا بخو ان هانبليدا وحا شرف وين aniga iyo dawladda Puntland oo ah in maanta halka aan ku qabanno shir kuna soo dhaweyno madaxweynaha dawladda Galmudug Ahmed Qorqor iyo wafdi ballaaran oo la socday shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dawladood sida dastuurka ku meelgaarka ah ee dawladda federaalka uu qorayo laba dawladood oo ugu haboon in ay waskaashi yeeshaan maadaama ay daris ay yihiin wax badan ay ka dhaxeeyaan waxa maanta looga lafugaray shirkan hor dhiciisii uu maanta bilowday gudiye farsamada socon doonaan waxa looga hadlay arrimaha amniga arrimaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud wuxuuna runtii ku soo idlaaday wajigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mowaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qaatay qayb qaatay waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo isagoo shirkan uu ka horreeyay shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirohoodii dhinaca amniga ah la taabanayo khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdugob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah waxaan u bishaareynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda xasiloonida iyo horumarka waxay kaloo rajaynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dawladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa waxaana saldhig u ahaa sidii loo ciribtir lahaa ururada argagixisada oo waayadan dambe caqabad u weyn dawlad Soomaaliyeed oo hana qaada ku taagan ay tahay aad baan ugu faraxsanahay wada hadalkaan iyo wixii ka soo baxay waxaan rajaynayaa natiijo deegaanada ama labada maamul u soo hoyata iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed inuu noqon doono aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow waana ku faraxsanahay kulanka amaanta yeelanay waana rajaynaynaa in mirohooda aan dhawaan arki doono waa mahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay kulankeena maantay madaxweyne Saciid Dani madaxweynaha dawladda Puntland iyo wafdiga ballaaran ee halkan ugu soo dhaweeyay aan yeelanay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dawladda Puntland sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo asbuuca xurriyadda sida madaxweynuhu u sheegay oo ah asbuucii ama lixdan guuradii xurriyadda ama maalintii 26-kii Juun oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliya laga taagay ugu horreysay iyo maalmaha 27-ka oo ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti oo qayb ka ah
xorriyadda Soomaaliya iyo kooda Luuliyo nagu soo fool leh waxaan la wadaagaynaa hambalyadaas guud ahaan meel kasta ummadda Soomaaliya ay joogto on leenahay hambalyo sida madaxweynuhu nagu yiri ay taasi tahay maantay waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir miro dhal ah guul ah oo nagu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland walaalkay Saciid Dani iyo xukuumadda Puntland aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale waxaan wada hadalnay sida madaxweyne Saciid sheegay qodobo muhiim ah labada dowladood muhiim u ah guud ahaanna Soomaaliya danba sida abniga iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya guul baan ka gaarnay dhammaan qodobada aan ka hadalnay si buuxdaan soo afgaranay ama ugu heshiinay halka heshiisku lagu gaaray kuma eka hay'adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka hadalnay ka mid ah iyo kuwa si joogtaa loogu baahan yahayna waa sii wadi doonaa waa sii yeeli doonaa iyo madaxweyne Saciid waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah maalin meri halkan ka soo baxay la xusi doono ay kala gaari doonaan waxaan kalsooni ku qabnaa halkan heshiisyada iyo qodobada aan ku gaarnay inay Puntland iyo galmudug dhaafi doonaan oo ay Soomaalida in badan ka anfici doonaan siyaasadda guud iyo nabadda dalka aad baan kugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Saciid adiga iyo dowladda xukuumaddaada waana sii wadi doonaa kulamo muhiim ah oo arrimahaas sidan hore u sheegay la sii jaan qaadaya si joogto ah waxaan rabaa inaan si cad u sheego hay-adaha amniga dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqeyn doonaan si joogto ah si isku mid ah iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay abniga oo aan go'aansanay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul aan ka xirno jid kasta oo ay uga faa'iisan kareen dadkanaga hay-adaha abniguna ay guul isku mid ka gaaraan insha allah aad iyo aad madaxweyne soo dhowow mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu